xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Baladhaw waxaa laga dareemayaa u diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadan u dabaaldegidda munaasabadda ciidul fitriga ee fowd ee nagu soo hayso. Sanad kasta marka la gaaro maalmaha farxadda huwan ee ciida, ayaa jawi guud iyo saxmadda suuqyada degmada Baladhaw waa mid si weyn isku beddesha. Suuqyada kala duwan ee magaalada ayaana waxaa laga dareemayaa mashquul baaxad leh, waxaana si habsami leh u socda gadashada dharka iyo agabka noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay in lagu damaashaado maalinta ciidul fitriga. Qaar ka mid ah milkiilayaasha dawaarlayaasha ayaana wax ka weydiinay sida ay ugu jiraan u diyaar garowga ciida oo maalmo kooban la inaga xigto. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobaynaa maaragtay in ciidda soo socoto insha allahu tacaala, maarta uu kula caam waanta bilkheer ciidda soo socoto, nabad allah nagu gaarsiiyo insha allahu tacaala. Carwada jaalasiyaad qaybtii si afraad, qaybtan waa qaybtii ragga weeye. Waxaan u talagalnay dadka madheere u gudbahayay meelahaas iyo in waxaa weeye ilaahay idinku samaato ogol yahay aysan meel kale u baahan. Waxa weeye hadda mashquulkii buu shantii u dambeysay soonkaan ku jirnaa. Soonkan caafimaad allah noogu dhameeyo, caafimaad noogu dhammaanayo insha allah. Haddii allah idinxoogaa jiro roobab waa helnay nabaca oo qabuusiya alxamdulilaahi. Halkan qaybtan waa qaybta carruur jaalasiyaad, qaybta ragga bisaan ugu talagalnay sida kabaha ilaahay idinku samaato ogol yahay, funaanadaha, kabaha latistiga, sportska ayu nooc. Halkaana waad aragtaa waxaa weeye waxaa dhooban dhallinyaradii wax gadanaysay. Waxa weeye ninkan waxaa waaye customka naga, maasha allah waaye qaybtii funaanada halkaan ay yaallaan. Qaybtaan u dhanba waxaa waaye koofiyadii baan u haynaa, kabihii latistiga ahaa baan u haynaa, waxaan u haynaa ilaahay idinku samaato ogol yahay kabihii suudadka loo xiranahayay. Marka maasha allah sanadkan sanadkiisa kale allah nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nimco. Waan islaamayaa bahdiina saxaafadda. Waan degmada Baladhaw asxaabey waa wada aragtiin ciidda aan u diyaar garoobaynaa. ciidan iyo ciidii hore wallaahi waxyaabo farqi badan ayaa u dhexeeya. Waa aragtay meesha joogna waa carruur jaalasiyaad, asxaabey soo dhowaada shanta maalinma ciidda waan u diyaar garoobaynaa, shaqo adagana sugayso. Waxaa joognaa carwa jaalasiyaad qaybtii saddexaad, waxaa u diyaar garoobaynaa maalmihii ciidoo nagu soo wajahan. Dharkii ciidda diyaar waayo, su'aalaha sida kabaha, funaanadaha. Marka ciidan insha allah si fiican u iideynaa. Zaid ugu doonta maasha allah qamiisa ciidan waa ciidii dhallinyarada waay. Su'aalahoodu wax walba loo keenay, funaanadihii waa kuwan, wax walba way diyaarsan yihiin. Marka insha allah ciidda isku diyaarina insha allah waa haddoo nagu soo wajahan tahay maalmaha ugu dambeeyaa ku jirnaa. Aliyare Baladhaw. Maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudnaanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.